السلام عليكم. waxaan salaamaynaa dadkan isugu yimid waqtida iyo dadka magaalada halkan ku wada kulmay ee lagu soo dhaweeyay hablaha reer SSC ee qurbajoogta ah. waxaan idin leeyahay hablaha qurbajoogta reer SSC in badanna haddeerta ku soo jiray hawsha awal oo aakhir, waad mahadsantihiin kuna soo dhawaada. welcome to Boocame, degmada Boocame ku soo dhawaada waa dadkiina iyo dalkiina. mahad eebbe ayay sugnaatay isugu keenkeenay degmadan qiimaha badan degmada Boocame. mahadda labaad waxa iska leh reer Boocame, jamaahiirta reer Boocame oo halka wada taagan rag iyo dumarba, waad ku mahadsantihiin. marti sharaftiina aada noo fidiseen, gabdhihiina aada u fidiseen. waxaanu leenahay degmada Boocame oo degmooyinka ugu qaalisan reer Khaatumo, mar labaad iyo mar saddexaadna waxaanu idin leenahay de meeshaad kaga jirteen oo waad kasii wadaysaan biidmillaah, annaguna wanaageedii horena waan ogeen, haddana waa naba joognaaye. ilaahay idin barakeeyo, aad iyo aadna wad mahadsan tihiin, kolley waa wada joognaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan shacabweynaha degmada Boocame. run ahaantii waa maalin farxad weyn, aniga waa maalintii ugu horreysaan Boocame imaado, aniga hooyooyinka Boocame kamid ah. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado dhammaan waftida ila socota iyo gabdhaha qurbajoogta iyo qulqurjoogta ila socda, aniga afkoodii ku hadlaya. waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta qaaliga ahi aad noo samayseen, tolnimadu ka muuqato, xiisaha fiican aan u qabno. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. waana ognahay inay magaalada magaaladeedii tahay, waana ognahay dad wanaagsan oona soo dhaweynaya inay joogaan. marka waxaan idin leeyahay reer Boocame, awalba kaalin fiican baad kaga jirteen tolka, magaciin ha jiro waa joogo. aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. waxaan u gudbinayaa gabdhaha kale ila socda saxaabtayda ah. raxmatullaahi wabarakaatu. farxad ayay ii tahay maanta inaan imaado degmada Boocame, anoo si gaara u jecel kana tirsan reer Boocame. si gaara ayaan u salaamayaa dhammaan odayaasha, dhallinyarada, hablaha, haweenka, caruurta yaryar oo ubaxa ah oo soo koraya. maasha allah tabaarakallah. waxaan leeyahay degmada Boocame jira oo jooga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. boqolkiiba boqol, boqolkiiba boqol guuleysta ayaan idin leeyahay. waan idiin ducaynaynaa, waa idin barbar taagannahay. waxaad tihiin tolka iyo qaaliya, waa idin jecellahay. soo dhaweyntiinna iyo casimaadiinna iyo sida aad noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.